xildhibaan cabdillaahi xuseen caateey oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Buurama ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka warbixiyey socdaal uu dhowaan ku soo maray deegaano badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Buurama, kuwaas oo uu sheegay inay ka jirto xaalad daran oo biyola'aaneed iyo baadla'aana. Wuxuuna bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Buurama iyo cid kasta ay khusayso iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal ku matala xukuumadda ugu baaqay inay si degdega ugu soo gurmadaan dadka ku nool deegaanada ku teedsan degmada Buurama, oo uu sheegay in biyola'aan baasani ay hadda aad u hayso. Runtii dhulka aan tegey waxa u shisheysay deegaanka weeraar. Waxaan u sokeeyey halkan marka laga bilaabo fulfulada magaalada Buurama oo magaalada dusheediya. Deegaanada aan tegey waxaan ku soo arkay deegaano ay saameeyeen abaaruhu, ood arkaysid markaad wadada socotid dhul cawlan iyo geedo qalalay, iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii deegaanadaas ay sugayeen inuu roob da'o ayay xaaladda ku sugnaayeen. Waxaan kaloo soo arkay in xoolihii ay tamar gabeen, oo xataa xoolihii biyaha lagu soo dhaansanayey ay tamar gabeen. Neef bilaa tamarina sidaan wada ognahay inaan waxba lagu dhaamin karayn aan ognahay. Sidoo kale waxaan soo arkay in biyo la'aan baahsan ay ka jirto, oo deegaanka ugu darani deegaankii qaladaantu ay ka timiday u ahaa weeraar oon gaadhsiinay biyo dhiig joojina, oo muddadan kooban ay cunaha ku qoystaan aan gaadhsiinay. Ayaa waxaan la soo kulmay deegaanada riiga lahaa ee biyaha haystay, lagu tuhmayay inay biyo haystaan, ay sidaa dhagaxa madow oo kale ay biyihii xoolihii ay ku soo dhaansanayeen ay tamar gabeen, oo iyaga laftoodii riigoogii oo shaqaynaya ay haddana magaaladii ka bilaa biyo tahay iyo deegaanadii ku hareeraysanaa. Runtii xaalad adag baan soo arkay. Halkan waxaan marka koowaad aan dadweynaha u dirayaa baaq ah in Ilaahay loo noqdo, salaad roob doonana la tukado, taasoo ka maamul ahaan degmada iyo gobolka iyo culimmada aanu maxadeenay doonayno inaan ka wada shaqayno. Hawsheeda inaan gali doonno hadduu Ilaahay dhaado, waayo gacanta lagu dhargaayo waa gacanta Ilaahay. Waxa kale waxba ku tarimayso. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa lafteeda mas-uuliyiinta laga doortay gobolka iyo degmada, xukuumadda Soomaaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Seelici iyo dhammaan cid kasta oo khusaysa oo deegaanada la soo gaari karta wax kasta oo emergency-ya oo kaga qayb qaadanayaan baad iyo biyaba. Intaas.